aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa baahooyinka saxaafadda. Saaka, ahmiyadda iyo ujeedada shirkan jaraa'id aan halkan ku qabanaya waxa weeye sida aynu ka warqabno dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Soomaaliland gudaheeda oo ay faragelin ku soo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Haddaan yar dul maro, Jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal, inkasta oo aan bulshada caalamku aqoonsanin, ah dowlad madax bannaan oo leh dal iyo dad uu xadido xuduudaha caalamiga ah ee Afrika iyo caalamkaba ka jira. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo mustacmaradihii dalalka qaaradda Yurub Afrika ay ku sameeyeen qarnigii 18-aad oo midna Talyaanigu gumaystay midna Ingiriisku gumaystay bay ahaay. Somaliland xorriyadeedii waxay heshay 26-kii Juun 1960-kii, arrin cusub oo hadda aynu dadka ka dhaadhicinayna maaha. Xilligii la sameeyey ururkii midowga Afrika 1963-kii, aqoonsiga xuduudaha Afrika waxaa laga dhigay xuduudihii uu isticmaalku ka tegey ee dowladaha Afrika uu kaga tegey. Hadda xuduudda aynu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland aynu wada leenahay, sidaa xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ay wada leeyihiin ay u calaamadsan tahay, ayay xuduuddeennu u calaamadsan tahay. Tuugna ma xado, waa jid cad oo la calaamadiyey oo imikana innaka labadeenna qolaba xad u ah. Somaliland xilligaa dowladnimada ay heshay 53 dowladood oo 5 dowladeed ee veto powerka lehi ay ka mid yihiin baa aqoonsatay. Innaka walaalnimadu ina qaaday oo dabadeedna aynu Soomaali weyntii dooranay dembi may ahayn. Somaliland waxaa adduunyada oo dhan laga markhaati furayaa, adduunyada oo dhan ay og tahay in dalka Somaliland uu leeyahay nabadgelyo buuxda oo ku dhisan nidaamka dowladeed ee qaran kasta lagu maamulo. Dowladda Somaliland waxay ilaashataa ilmaha qura ee Somaliland ay korsataa waxa weeye in ay nabadgelyada ilaaliso. Waxaanu ognahay doorashadii 13-kii November 2017 dhacday in aduunweynahoo dhammi ka markhaati furay inay doorashadani tahay doorashadii qaaradda Afrika ka dhacday, haddaanay ta koobaad noqonaynin inay ta labaad ama ta saddexaad noqonayso. Maadaama aynu intaa leenahay, Soomaaliland waxay mar walba iska ilaalisaa xaalad kasta iyo curfi kasta oo mandaqadan uu dagaal kaga dhici karo, waayo adduunyada maanta waxa qura ee lagu wada nool yahay waa nabadgelyo. Waxa qura ee lagu wada nool yahay waxa weeye waa ganacsiga, in la kala faa'iido. Waxa lagu wada nool yahay in dhaqaalaha maxaanku dhahday in la kala faa'iido. Muddadan dambe faragelin aad iyo aad u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada nool lagu kicinaayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo.
وحكمده سعدال كيود بيجي وزير كأرمها وزير كقرشين تدولة فدرال كها سوماليا هي وزير كسعودا قبل كبنتلان أعيد موتا إن كل واحد قد بين مسافة نيرو بقول كيلومتر يا وحكة بدنا حنكون هذا يدلك سومالي لاند العدد كان عدد إما كتكرق تكرق سومالي لاند بدي هيدا تدبات كيلومتر إن كل يوم يتكرق قرو وشرته إذا مدى سومالي لاند مرنا ما يحد قد بين ayagoo deganadoodii joogaba maxaan ku dhahday arintan dagaalkan lagu soo qaaday waxyaalaha ay somaliland ilaalinaysa waxaa ka mid ah xadka somaliland wuxuu magaalada garowe u jiraa 5 mayl waa magaalo madax gobolladaas u xarun ah somaliland waxay aqoonsan tahay xaaladda gaal haddii ay dhacdo cidda ugu horreysay saameynaysay inay degaamada tahay somaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulka ku tagta mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso somaliland waxay aad iyo aad waaye aragnimo ugu leedahay qaxa maata la qixiyey mid dayaarada lagu garaacay mid madaafiic lagu burburiyey ملكات دردرة مرخاتي إنو آ مقالة هرقيسة مرخاتي إنو آ بربرة إنو آ برعة إنو آ عرقابة إنو آ سومالي لاندي حكومة ده هي دددكا كما أبو ريان عدي إدي بربوريسي إي عدي حباله من إدي مكون قرتي وا عدة عنكا يا عنكا يا عنكا يا عنكا سم هل كي مالتي لو توسي غدو بنان يد نهار أي كاك أخري يا نخنتن halka uu cabdiweli maalintii dhawaatay shirka jaraa'id ku akhriyay ee uu arrimahan colaadda uu kaga hadlayay arrintan buuq fara badan bay dhalisay waxaa inoo yimi maxaan ku dhahday wakiilka jimcadda qurmaha ka dhaxaysa michael keating baa inoo yimi madaxweynaha uu arkay golaha wasiirada xafiiskan uu kula kulmay xubno fara badan oo ka mid ah ashuura niska ama damaanada aynu siinay waxa weeye somaliland meel looma socoto somaliland dagaal ma wado somaliland cidna maanta diyaar uma aha inay weerar ku qaado arrinta imika jirta waxa weeye xaaladu saaka halka ay maraysaa waxa weeye ilaa 4 gobol oo soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday waxaa lasoo duldhigay ciidanka somaliland madaxweynaha soomaaliya farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin somaliland doonaya inay wada hadal somaliland ay doonayaan inay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan labada dhexdooda waxbaa ku jira waxa ku jira waxa weeye xaaladda abuuran ee maanta ka taagan maxaan ku dhahday god qaboobe iyo garowe dhexdiisa iyo ciidamada faraha badan leh ee laga soo ururiyey gobolada maxaan ku dhahday soomaaliya inta dhinaca waqooyi oo dhanna maxaan ku dhahday laga soo ururiyey waxaa kale oo aan xaqiiqo noqonaynin afkii uu inakana inagula hadlay qolada maxaan ku dhahday international community-gana kula hadlay ee uu leeyahay aniga nabadina dhulka iga taalla somaliland waxaan doonayaa inaynu wada hadalno somaliland mar qura dariiqeeda iyo majaraheeda horumarka iyo nabadda waa marka ugu horreysa kama leexanayso ethoobiya nabadgelyaynu ku wada noolnahay jabuuti nabadgelyaynu ku wada noolnahay
Soomaaliya inuu uga foga waa dadkeenu walaalaha ahayn ee shalayna dawladda wada ahna dawladdiiu baa inaga xumaatay oo qarankeedii burburisay oo diiday taasaa keentay maxaan ku dhahdaa duruufaha maanta maxaan ku dhahdaa taagan waxaan markaas soo jeedinaynaa oo aan leenahay Soomaaliland ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey golihiisa dawladdu maxaan ku dhahdaa la isla ogolaaday kow waxa weeye inaan siyaasadda istaraatiijiyada nidaamka dowladnimada ilaalinta jaararka ee nabadgelyada inay Soomaaliland siyaasadeedaasi sideedii usoo socotoona marna ka leexanay waa marka labaad Soomaaliland sida uu qorayo dastuurka qaranka Soomaaliland ayana waa waajib kale oo muqadas ah oo hor yaalla oo ah in ay Soomaaliland ilaaliso nabadgelyada shacabkeeda iyo difaaca qaranimada Soomaaliland taasina waa waajib kale oo muqadas ah halkaa yaalla laba baaq baan fidinayna labada baaq ee aan fidinayna waxa weeye kow marka ugu horeysa bulshada caalamka dalalka aanu jaarka nahay dalka Jabuuti dalka Itoobiya madaxweynaha Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba dowladaha iigad ee geeska Afrika ururka midowga Afrika ururka midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaarsiinaynaa xaaladda colaadda ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexdooda Soomaaliland mas-uul kama ahe waxa ka mas-uula dowladda Soomaaliya waxaa laalaya wixii dhibaato ah ka yimaadana mas-uuliyaddu iyagii saarantahay waxyaala colaadaha la abuurayo dowladuhu marmar weliga dowladuhu da way isqabtaan shalayta u dambaysa jimcihii maamulkan la yidhaahda Puntland magaalo kasta khudbadii jimcaha laga akhriyey colaad iyo jihaad baa laga ayaa laga iclaaminayay culimada iyo wadaadada Soomaaliland waxay khudbadii jimcaha lagu akhriyey ilaahay ka baqa cibaadaysta ayaa lagu akhriyay marka taa la sameynayo waa curfi xun oo ah labada ummadood in la colaysiiyo in si isira loo colaysiiyo dadka Soomaaliland waxaan ka masaxaynaa oo 26 sanadood laga maydhaayay oo 26 sanadood lagu akhriyayay yaa dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliland xasuuqii idinku dhacay qola idinkumay samaynina dowladdiinnii Soomaaliyeed ee aad samaysanteen baa idinku samaynayay dadka waxaanu ka dhaadhicinaynay inaan ummadan aanay qola wax yeelin haddii farmaajo iyo idankan cabdiweli iyo gore wajooga ay maanta iyagu tii abuurayaan dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa yaa idinku taaha u dhiga taagina dowlad Soomaaliyeed baa dhib keentay inamadaasi dhuxulo aanay weli ku gubanin bay ku dhiildheelayaan waxaan leenahay saaxiibayaal dhuxulaha faraha ka dhiga waa anagu ina soo barayno aadan carabu xuudin dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan dhibaatada ninkii ku gubtay kuma diraado dhibaatada dadka ay soo martay kuma diraadaan waxaanu u baahannahay innakiyo Soomaaliya hal shay baanu u baahannahay waxaanu u baahannahay inaan arrimaheena si nabad uga wada hadalno waa kow waa laba waxaanu u baahannahay dad walaalaabaynu nahay oo dadkan geeska ku naqan baynu nahay dad dowladooda ahlan shara baynu nahay
inaan ubadka yaryar iyo dadka lagu ababin colaad maxaan ku dhahay ummadda cawaaqnimo keenaysa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, waanu ognahay dowladda Soomaaliya Somaliland ma aqoonsana. Waa dhab dowladda Soomaaliya muddada soo socota uma diyaar aha inay dhahdaan dadkaa Somaliland saaxiibayaal, walaalayaal, laba dowladood oo isku darsaday baynu ahayne. Haddii aynu isqaban kari weynay, aynu wanaag ku wada noolaano, idinkuna fasax baan naga tihiin, annakuna fasax baanu idinkanahay, taana diyaar umaha. Waa arrinta ugu sii xun ee ugu cawaaqibka xun. Walaalihiin nin la yidhaahdo Cabdillaahi Maajoor, Allah u naxariistee, oo qura ayaa qiray Somaliland iyadoo dal madax bannaan oo dowlad ah oo xorriyad heshay oo dowladnimadoodii sita inay xamar la yimaadeen nin kale oo reer Soomaalihi ma qirin. Waa ayaan darooyinka iyo cawaaqib xumada taallabay maxaan ku dhahdaa ay ka mid tahay. Annagoo intaasoo dhan og, annagoo og xaqiiqada la isdiidsiinaya, inta ay leegtahay annagoo og, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyadeedana dowladda Soomaaliya ka mid yihiin, maamul goboleedkan garowa ka dhisanay Barasaabkeena laascaanood oo kale weeyi, annagu isaga dawada hadalkiisa waxaanu la leenahay annagu la hadli karnaa Soomaaliland waxay la hadli kartaa ayo qura madaxweynaha hadda Soomaaliya hadduu saaka cabdiweliid diyaar u yahay saacaddanu iminku meel alaaliya meeshuu rabo ugu tegayaa Barasaabka ceerega laascaanood. Hadduu maxaanku dhahday gobolka qarno iyo ka boosaysa joogana Barasaabka ceeregaabaha saacaddu rabo meeshii arrin nabadeed meeshuu rabo ugu tegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, annaka oo og xaqiiqada Soomaaliland ee aa isdiidsiinaysaan in ay jirto, ayaa haddana waxaanu idin leenahay xadka Soomaaliland ee duquuqo ka soo bilaabma ee bixin mara ee qow halkaa ka gala berberi waxa gool lagu qaadi kara ka weyn baa la yidhiyey. Xaqiiqan la isdiidsiin karaa maaha ee 53 dowladood ogolaadeen 1960 jimcada qurmaha ka dhaxaysa iyada oo aanu ognahay inaydan diyaar u ahayn oo na aqoonsataan Soomaaliland. Waxa aan leenahay inta arrintaa laga gaarayo cidda wax aqoonsataa idinka maahee, waa Ilaahay iyo ummadaha kale adduunyada ku noole kuwaana nagama xigtaan noomana diidi kartaane. Waxaan leenahay colaadda saaxiibka joogtiya nabadgelyaduna sida ay taamka ku iman kartaa waxa weeye in aa xuduudihiina ku ekaata. Waliba waxaanu diyaar u nahay meelaha qaarkood xuduudaheeda inaanu bambaanino caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyna annagoo maatada u dareynayna. Annagu nabadgelyada shardi ku xidhi mayno. Cidda lagu soo xadgudbay waa Soomaaliland, cidda xuduudeeda iyo dalkeeda iminka lagu jiraa waa Soomaaliland. Arrimaha dulqaadkeeda waxaan u leenahay inaanay arrinta colaadu dib u aan colaad dambe aanay abuurmin. Soomaaliya colaadu inka badan baa maxaan ku dhahdaa ayaa soo martay, iyagay iminka dhibaatadu hortaalaa. Marka waxaan u leenahay war saaxiibayaal, inta annaka nagu foogan tihiin ee Soomaaliland dhibta ku haysaan ee waxaanoo ciidanaysaa ka jooga god qaboobi iyo buro wadal inta u dhaxaysa ee aad duulaanka ku soo qaadaysaan, colaadda mudug taalla kaga wax kaga qabta. Tan mudug taalla ee aan gaalkacyo iyo mudug la wada degin, ee aan dooxo galoo la wada qaa inta la wada daaqin, ee labada tigin ka midiba labada koono ka kala fadhido ordo wax kaga qabta. Ta galguduu taalla ordo wax kaga qabta, ta kismaaya taalla wax kaga qabta, ta banaadir taalla wax kaga qabta. Waliba waxaanu intaa idin ku sii dareynaa inaanu annakuna idin la caawino. Yaa Soomaaliland xaasid maaha, Soomaaliland dadka horumarkiisa wax ka qaba maaha. Marka waxaanu leenahay arrintaa
Soomaaliland arinta colaada meel nabadeed bay ka taagan tahay difaaca qaranimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dadkeedana waa waajib dastuuriyah u yaalla waa mahadsantahay